way bismillaahir rahmaanir rahiim banalkan doodan waxa ka qayb qaadan doona afar aqoonyahan waxa ka qayb qaadan doona ugu horeyn dr fuusi maxamuud qofal wuxuu shahaadada phd da ku haystaa petroleum engineering waana engineer waxa uu ka yahay haamaha shidaalka berbera waxa kale oo ka qayb qaadanaya dr fuad yusuf ismaan dr fuadna wuxuu shahaadada phd da ku haystaa technology management waana consultant oo la taliyo weeyaan waxaa kaloo ka qayb qaadanaya mubaarak cabdillaahi ibraahim daljir agaasime guud oo hore oo soo maray wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo gaashaandhigga bara sare oo ka tirsan kuliyadda dhaqaale ee jaamacadda hargeysa khabiir xagga horumarka oo ku takhasusay horumarka kana mid ahaa kooxdii samaynaysay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad haystana laba master ah horumarinta dhaqaalaha iyo master ah manhajka iyo waxdhigista waxaa kaloo ka qayb qaadanaya xasan aadan cabdi nuur xasan suudi oo maamule ka aysar thanki waa maxcad cilmi baadhisa oo ka shaqeeya maamul wanaagga sidoo kale maxcadkaasi wuxuu u qaabilsan yahay cilmi baadhista wadahadalada somalilan iyo soomaaliya sidoo kale xasan waxa weeyaan garyaqaan waana bare ka mid a jaamacadda hargeysa dhammaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada banalka aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa waqtigoo aada u kooban waxaan u gali doonaa su-aasha koowaad oo ah hal hayska doorkan ee borama buukfeer waxa weeyaan xasilooni iyo horumar banalkan aan xidhiidhinayaa waxa uu isagu ka hadli doonaa stability and nation building xasiloonida iyo qarandhiska markaa su-aalaha ugu badan ee la weydiin doono waxay noqon doonaan sidee qaran loo dhisaa maxaa iskaga xidhan xasiloonida iyo horumarka ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa oo midigtayda fadhiya mubaarak cabdillaahi ibraahim daljir oon su-aasha koowaad aan ku bilaabayo su-aasha koowaad waxay noodhanaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya nabadda iyo degenaanshaha maxay ku kala duwan yihiin nabad iyo degenaansho ku soo dhawo mubaarak bismillaahi raxmaan raxiim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ugu horeyn saaxiibada banalka igula jira iyo madaxda qaranka halkan soo fadhida iyo bahda borama buukfeer ee inoo soo qabanqaabiyey munaasibadan quruxda badan iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan su-aasha toos u gudagalo marka laga hadlayo nabad iyo xasilooni horta waa laba mowduuc oo aan kala madax bannaanayn ama waa laba arrimood aan mutual exclusive ahayn oo mid waliba midda kale ay ku xidhan tahay nabad marka laga hadlayo nabad waxaa la yidhaahdaa waxaa nabad la haystaa marka ay meesha ka maqan tahay fadqalalo iyo gacanka hadal fadqalalo iyo colaad iyo gacanka hadal markay meesha ka maqan tahay ayaa la yidhaahdaa waxaa la haystaa nabad marka nabadda waxaa loo qaybiyaa waxaan u malaynayaa jaanis yara siiya inta mas-uuliyiintu fadhiisanayaan marka runtii marka laga hadlayo nabadda waxaa loo qaybiyaa laba waxaa dhahdaa waxaa jira negative peace iyo positive peace ama nabadda taban iyo nabadda togan marka laga hadlayo nabadda taban waxay idhahdeen waa marka meesha ay ka maqan tahay colaad iyo gacanka hadal oo yacni aanu jirin violent conflict laakiin qofku aanu aamin ka ahayn in moobeelkiisa laga qaadi karo in gurigiisa loo soo dhici karo in dhulkiisa lagu qabsan karo yacni qofku aanu haysanin xasilooni iyo degenaansho psychological iyo emotionala aanu qofku haysanin marka waxaa jirta negative peace marka laga hadlayo positive peacena ama nabadda togan waa marka maxay ahday violent conflict ay meesha ka maqan tahay ama gacanka hadal iyo muxuu ahaa dagaal uu meesha ka maqan yahay sidoo kalena qofku uu haysto xasilooni iyo degenaansho psychological iyo mid emotionala oo institutionska dowladda iyo structureska qaranka ee jira iyo qaab dhismeedka bulsho ee jira uu keeni karo qofku inuu si wanaagsan oo bilaa warwara inuu u noolaan karo oo uu og yahay in hantidiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa intuba ay aamin u yihiin taasaa la yidhaahdaa maxay ahday nabadda togan marka laga hadlayo xasiloonida
xasiloonidu waa markay meesha ka maqan tahay runtii qalalaase iyo colaado iyo gacan ka hadal iyo sidoo kale structureska uu qaranku leeyahay marka laga hadlayo xasiloonida waxa laga heli karaa xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha xagga deegaanka xagga bulshada marka xasilooni waxa la yiraahdaa marka hay'adaha qaranku ay u jiri karaan si cimri dheer ah marka ay suurtagal tahay isbeddelada dhacaya ee siyaasiga ah inay u dhici karaan si xasiloon sida tusaale ahaan inuu dhici karo peaceful transfer of power marka doorashooyin la galo inaan warwar laga qabin in xukunka si nabadgelyo la isugu wareejinayo xukuumadda ay isbeddelaan marka laga hadlayo maxay ahayday xagga dhaqaalaha in dhaqaaluhu uu degan yahay oo aanay mataqaanaa jirin inaad ka warwarsan tahay baritoola waxaad ku soo kici doontay aad ku iibsan doonto quuta daruurigaaga marka xasiloonidu harjada muxuu ahaa stability-ga ama xasiloonidu way ka macna dheer tahay marka laga hadlayo nabadda marka xasiloonidu waxa weeyaan in yacni la saadaalin karo waxa dhici kara muxuu ahaa sanadaha soo socda ee ku dhici kara jiritaanka siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka deegaan iyo ka bulsho ee ay ummadu leedahay waa isla su'aasha waxaan u gudbinayaa Dr. Fuad Yusuf Cismaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan marka hore salaamayaa xubnaha nagala jooga golaha wasiirada waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha ka soo qayb galay barnaamijkan aadka u xiisaha leh waxaan uga mahadnaqayaa akhyaartay kala qayb qaadanayso barnaamijka wax kale oo mahadnaq ballaaran u jeedinaya Xigma Foundation oo rintii maxay ahayd barnaamij aad u qiimo badan u soo dhigtay maxay ahayd u soo bandhigtay shacabka reer Boorameey iyo shacabka reer Soomaaliland inta hadaan salaanta kaga baxo labada kalmadood nabad iyo degganaansho mid waliba waxay ku timiday xaalad ummada Soomaalida maxay ay soo waajihi jirtay waayo waqtigii hore adduunyadu way kala xixinayd luqadu marka ay sameeyayso tadawurna waxay ku sameey jirtay xaaladda mujtamaaca ku gadaaman taynagu maanta aynu ku noolahay adduunyadu isku furan taasina waxa keenaysa inay yimaadaan ashyaa farabadan oo inaga dusheen iga yimaada qofku marka waxaan u sanaya waxa la yiraahdaa iska waran marka lagu yiraahdo wuxuu yiraahdaa waan ladanahay ama waan fiicanahay xaalad ba keentay inuu eriga qofku isticmaalo oo ah xanuunka wax kale inuu niraahnaa ma nabad ba ama ma bariideen taasina waxay ka timiday dhaqanka Soomaalidu waxa uu ahaa reer dhan oo jeesa oo meel degan ayaa waxa laga yaabaa waagu intaanu bariyin inay colaadi ku habsato dabadeedna dadna la laayo xoolahana la dhaco marka ereyadu halkaas ay ka yimaadeen ma nabad ba ha waa nabad taas marka waxay ku kooban tahay dad mujtamaac ee community marka degan area maxay ay isku muuqata ayaa ereyga inta badan loo isticmaali jiray deganaanshaha waa kelmad ka dambeysay oo markii bulshadu ay ballaarantay ay yimaadeen territories maxay dawladda ay abuurmeen timiday inta badanna waxay iyaduna ka timiday colaadaha isalka ku haysaayo marka dagaal uu dhaca ama maxay dhacaan waxa la yiraahdaa imaka xaaladu way degan tahay taas ba marka la ballaariyay oo la yiri hadii aanu jirin marka faayadan wax maxay ayay mushkilad abuuraya oo dadka muwaadiniinta cabsi gelinaya oo maxay ayay noloshoodii maxay ayay waxyeelaya dan waxa imanaya marka deganaansho ayaa imanaya qofkii wuxuu noqonaya qof nagaaday ayuu noqonaya maskaxiyan wa physically iyo mentally uu noqonaya marka qof degan ayuu noqonaya halkaasa lagaga xidhaa marka markasta oo deganaansho uu yimaado qofku wuxuu u hagar baxayaa ama ummada maxay ayay halka ku noolay waxay u jeesanaysaa inay qabsato marka baylaheedii gaarka ahaa inay qabsato labada kalmadoodu baan marka rabay yaani dhaqanka Soomaalida saysalka ugu hayeen marka imika dawladda marka la joogo waxa la yiraahdaa markasta oo ay degan tahay dawladdu waxay keentaa horumar bay keentaa Yurub goormay dhaqaaqday horumar keentay
markii ay dhamaantood heshiiyeen ee ay joojiyeen qalalaasihii ka dhex dhacay iyaga dhexdooda. Markii uu Islaamku fidayey, mar kasta oo khilaafka ay dhameeyaanba waxay keenaysay inay horumar gaadhaan, mar kasta iyaga dhexdooda isu jeestaana, taas ayaa meesha ka baxaysa. Marka kelmadu waxay toos ugu xidhan tahay in qofku maskaxiyan naftiisa, deegaankiisa iyo dadkiisa inuu u cabsado. Haddii taasi markaa meesha ka baxdo, deganaansho ayay noqonaysaa. Adnaasanti. Waa Dr. Fuad aad iyo aad mahadsan yahay. Waxaan toosan ugu gudbin doonaa Xasan. Bismillah. Waa un theoretical maxaa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya stability-ga iyo ama xasiloonida iyo dhismaha dowladnimadu ama nationku. Waa un iska theoretical ama waa fahan malaha waa iyadoo la yidhaahdo un waa iyadoo oo khatar to natural iyo to man madeba ay meesha ka maqan tahay. Marka iyada wax badan ku raagmaayo waxay ila tahay inaynu su-aasha qaybteeda kale muhiimka ah xiriirka labadaa ka dhexeeya. Stability-gu waa saddex bilar oo ay leedahay nation building-ku. Macnihii framework-ga uu leeyahay nation building-ku waa saddex. Ta koowaad waxa weeyaan in meesha istiqraar ama xasilooni ka jirto. Particularly political stability, xasilooni siyaasiya, waa sababaha aynu uga cararno dictator iyo boqortooyooyin oo imika bal matala democracy-ga loo arko nooca ilaa hadda laga yaabay inaanay ahayn the best practice, laakiin nooca imika dowladnimada nooca la isticmaalo teeda ugu applicablesan marka laga hadlayo qaabka xasilooni lagu gaari karo. Qodobka labaad waxa weeyaan ama shardiga ama rukunka labaad ee ay leedahay xasiloonidu nation building waa inay jirto rule of law ama sharciga inuu shaqeynayo. Waxaynu meel ku qoranay inuu isla qaadanaa inuu sidiisa inoogu dhaqangelayo oo wax halkaa lagu qoray iyo practice-ka aynu samaynayna inaanu kala duwanaanin. Qodobka saddexaadna waa in dowladnimo hagaagsan ama good governance, maamul wanaagsan inuu meesha ka jiro. Saddexda haddii la isla helo waxaa laga yaabaa inuu yimaado nabada inay timaado. Nabada hadday timaadana waxaa suuragal ah nation building. Nation building kuna nuxurka ugu weyn inuu la hadlana ma aha qof dib loo abuuraye, waa development meaningful oo material leh oo fikr ahaan leh oo farsamo ahaan leh in horumar dhinaca laga sameeyo. Mala logical framework-ka saddexdaas inay pillar ka mid ah ama rukumada uu ku taagan yahay nation building ayay stability-gu ta koobaad ka tahay. Bismillah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Marka hore waxaan salaamayaa gobolka Qoonta. Waxaan kaloo salaamayaa oo halkan aan uga dirayaa salaan gaara Al-Xikma Foundation iyo Xikma Research Center, Mudan Muuse iyo Dr. Madar oo mar walba ku hawlan in sanad walba kulankan oo kale uu ka dhaco magaalada Boorame. Horta runtii mawduuca na loo dhiibay asalkiisu waa political science. Aqoonyahanka halkan fadhiyana ma filayo in mid political science uu ku jiro, laakiin siyaasaddu noloshii bay noqotay. Haddii siyaasaddu noloshii noqotayna, haddii aad adigu faraha kala baxdo, saameynteeda togan iyo tabanba adigoo qolkaaga iska jiifay ku imanaysaa. Marka haddii asxaabta political science-ka soo bartay ay dareemaan maanta in fiilkoodii lagu haysto, hortaa ogaadaan in siyaasaddu ay noloshii noqotay. Waxaa kaloo jirta in haddii aanad mawduuca aanad garanahayn, mararka qaarkood aad faraha isha ka geliso oo aad adigu meel loo baahnaa taabato. Tusaale yar baan siinayaa. 1994 waxaa ka dhacay sixirbar aad u daran ayaa ka dhacay Malaysia iyo dalalka South East Asia. Markaa Mahathir oo ra-iisul wasaare ka ahaa wuxuu ahaa dhakhtar caafimaad. Markaa waxaa loo soo jeediyey kabinetkiisii markuu shiriyey in maadaama sixirbar ka daran u dhacay ay lacag ka amaahdaan
waal baanka deedna uu ka diiday oo cabinetkii waxa uu bandhayay qolo economic soo baratay iyo qolo accountina markii ay galaasadii degree ay ku jireen baa waxa loo dhigi jiray dal marka uu economic crisis ka dhaco ama dhaqaalihiisu wiiqmo waxa uu carraa wax weyn waal baanka uu ka diiday maadaama uu garan waayay objectives-ka ama ujeedooyinkii lacagta looga soo amaahanayay marka 8 bilood oo adag bay shacabkiisa iyo isaguba ay soo mareen maanta lacagtoodu waxay u dhigantaa halkii dollar waa 4 lacagtooda halka Indonesia oo bariga qaadato ku carartay waal baanku imika halka dollari uu millions uu marayo marka asxaabtaydi ayaa sharaxay xasiloonida iyo nabadgelyada taa kuma dheeraanayo waxaan leeyahay nabadgelyadu ama nabaddu waa Soomaaliland taalla waana ta imika in yar aynu jirno in martabadii xasiloonida aynu gudubno haddii aynu ciyaarta ama geemka si fiican aynu ciyaarno way aad iyo aad buu baadsan yahay Dr. Fosi waxaan toosan u gal doonaa su'aasha labaad waxay leedahay maxaad ku tilmaami lahayd heerka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliland iyo sida qaab dhismeedka dawladnimada Soomaaliland u sameeyo xasiloonida siyaasadeed ee waddanka waxaan su'aasha ku bilaabi doonaa Xasan Aadan Cabdi Nuur okay halkaa u fiirso xaaladda Soomaaliland maxaad ku tilmaami lahayd anigu dabirna kuma geyn laakiin in my assessment markan eego intaa cilmi baarisaha aan ku jiro iyo policy analysis-ka iyo as a son of this land qof waddankan ku dhasho ku koray markan ahaan qiimeeyo Soomaaliland waxay ku jirtaa stuck situation marxalad aanay horena u dhaqaaqayn dibna aanay u dhaqaaqaynin bay ku jirtaa oo fiirsada and here is my evidences number 1 and bilmetal transition period ki ayno soo marnay 1990 ilaa 2019 ka sanadood buu ahaa waxaanu ka shaqeynaynay hub ka dhigis xasilooni dhisid dadka in la heshiisiyo iyo administrative extension ka ama maamulka in la fidiyo oo gobolada iyo degmooyinka aanay gaarin in la gaarsiiyeen ka shaqeynaynay 10 sanadood bay taasi nagu qaadatay 2002 iyo ilaa 2008 stage-ki labaad ee democratization-ka ay nation state building gaar ahaan governance-ka ayaynu galayn u gudubnay waa marxaladii labaad marxalada waxa ay noo dhamaaday dhamaan dastuurka afti baa loo qaaday doorashooyinkii golaha deegaankaaga koowaad baa la galay doorashada madaxtooyada la galay tii baarlamaanka la galay 2008 waxa la joogay doorashada in cycle-kii labaad lagu celiyo bartaasay dabeeta ka soo noqotay ma ay dhicin 2008 wixii ka dambeeyay waxa ay noo bilaabmi lahaa consolidation stage-ka ama marxaladda daadajinta ama adkaynta guulaha la soo gaaray studies-ka ama daraasadka la sameeyay waxa ay sheegeen 3 meelood ama 2 meelood dhammaan dawladaha post conflict situation iska soo maray 3 meelood ama 2 meelood waa marka 3 loo qaybiyo 2 meelood bartaasi dib uga noqdaan hal meel kaliya marxaladda ka gudubtaa halkaas ayuu dabeetanaysa soo taagnay waa markii qalaalaasadka iyo daraabaadka iyo extensionistka iyo muranadu ay inagu bilaabmeen horta marxaladii consolidation-ka ayaynu wali struggle-keedii kula jirnaa qodobka labaad haddii aynu nidi Soomaaliland waxay ku jirtaa stack oo waxaanu ka mid noqonay 3 meelood oo 2 meelood dawladaha post conflict situation ka ee wali la frig lane ayaa inay consolidate garayaan maxay sababteedu noqonaysaa markii hore qaab innovative baynu u soconay maani fikirkeenu wadnay halabuur baynu sameeyneenay waxyaabo cusub baynu tijaabineenay laakiin intii ka dambeysay innovation-ka waynu la garaynay meel bay si inoogu xurantay waa sababtaadu arkay in kolal ama baaqaq fara badan oo isweydiinaya waxaan u baahanahay in Soomaaliland transformation ay qaadato
meelaha qaarkood in reform la sameeyo. Hadaan soo koobo marxaladda intan ku bilaabi lahaa, wax intan ku tilmaami lahaa waxa weeyaan wali marxaladda stuck situation-ka ayaynu ku jirnaa. Details kama laha marka dambe ay su'aasha correct-ay inoo tahay. Way Xasan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su'aasha saddexaad waxaan u gudbin doonaa Dr. Fuad. Su'aashaas waxay odhanaysaa maxay nabadda Soomaaliland horumar ay u keeni laaday? Maxay nabadda Soomaaliland ama xasilloonida Soomaaliland soddon sannaa nabadan nahay, maxay nabadda Soomaaliland horumar ay u keeni laaday? Dr. Fuad. Bismillah. Inaan horumarnay baan moodayay. Su'aashii hore ayay ku xidhan tahay oo marka laga hadlayo maxay ahayd foomka uu yaallo ee political structure-ka dawladda ay leedahay ayaa waxa uu keenaa qaabka iyo nooca uu noqonayo adeeg ay bixinayaan. Kaasina marka wuxuu keenaa in ama sidaa uu Xasan uu sheegay in meel dhexe la istaago ama in horumar hore loo socdo. Marka yes, labadii kelmadood hore ee sharaxnay ee deganaanshi iyo nabad iyo xasilooni waynu haynaa, laakiin waxyaala ka qaldamay qaabkii loo dhisay dawladda, ama ahaato mid ku talagalahayd oo intentional ahaato, ama ahaato ilduuf dhacay ahaato, ayaa waxa uu keenay in jahwareer aynu galay. Tusaalaan idin siinayaa, innagu dhaqan baynu lahayn salaadiin iyo ugaasiyo iyo cuqaal magaca doonto u bixi ayaynu lahaan jirnay. Markii dawladda la dhisay ugu horreysay halkan boorama lagu dhisayey, waxa la sameeyey qaabka Maraykanka oo kale la soo qaato, waxa la yidhi laba qaybood oo qaabilsan, maxay ahayd sharci dejinta oo golo guurti iyo maxay ahayd golo wakiilo iyo golaha fulinta. Shaqada golaha guurtida loo sameeyey waxay ahayd inay qabtaan shaqadii dhaqanku qaban jiray. Laakiin markii wixii la hirgeliyey dhaqankii meeshii kama bixinay bartii uu joogay. Tii waxay keentay markaa dhaqankii siduu ugu soo siqayay siyaasadii inuu siyaasiyiintii iyo wixiiba uu qaado hoosta gashaday. Maanta markaa waxaan maraynaa in ninka musharaxa la yidhaahdo reerku ha soo doorto, in dadka maxay ahayd ee codka rabaa ay iyagoo isticmaalaya stakeholderiska qabaa'iladu ay leeyihiin in la iskugu guuro, la yidhaahdo beel heblaayi iyo beel heblaayaa maanta shiraya. Yacni waxa weeye grace maxay ahayd waxaynu ka soo dhacnay meel sare ayaynu ka soo dhacnay. Marka qaab dhismeedka inoo yaalla ayaa waxa uu keenay inaan nagi dub iskugu mashquulo. Hadduu markaa structure-ku sax ahaa laaba base-ku dhisnaan lahaa, structure-kaa dhisi lahaa horumarka. Dowladaha adduunyada jirana laba shay unbaa wax dhisaa. Qolooyinka dimuqraadiyadda sheegtee reer galbeedka structure-kaa wax dhisaa. Qofku madaxweynaha noqonaya, ra-iisul wasaaraha noqonaya, wasiirka noqonaya, maxay structure ba ku shaqeeyaana waxaa la yidhaahdaa idinku halkaan un raaca, maalka iyo hantida ma maamulaan, dabadeedna dariiqaasu markaa haynaya. Qaarna waxa weeye qaar maxay ahaydey uu madaxweynuhu fishinari uu yahay oo qofka maxayda waddanka maamulaya uu leadership skills uu leeyahay, sida waddanka Rwanda iyo maxayda Turki iyo waddankan Ruushka iyo yacni waxa uu hagayaa waxa weeye shaqsiga ayaa hagaya. Innaga structure-kiina uu kharimay, welina maynaan helin leader-kii markaa maxay ahayd tuuri lahaa baalka maxay ahayd wax lagu soo qabanayo tuuri lahaa. Waxyaalaha markaa qaldamay gudaha ka qaldamay kamid tahay the national characteris ay kamid tahay oo shacabka Soomaaliland waxaad arkaysaa dhinac walba waa la qaylayaa, waa la kala qaybiyey bulshadii, waxa la yidhi beelaha darashada iyo beesha dhexaal. War Soomaaliland baa layna yidhaahdaaye maxaa la iskugu lifaaqay beelo beelaha sorry wasiirra jooga, xaqaaqda Soomaaliland taallaa rabaa inaan ka hadalo. Beelaha darajada marka la leeyahay waay aynu isticmaalaynaa kelmadda, beesha dhexe marka la leeyahay waay maxaynu isticmaalaynaa. Taasi waxay ku noqonaysaa inay wax qaldan yihiin. There is something wrong with our structure. Waxaynu u baahanahay markaa inaynu kaa ku noqono oynu dib u saxno si maxay ahayd tallaabada aynu hore ugu qaadno horumar uu yimaado. Laakiin inta maxay ahayd waxa dusha laga maslaxayay la yar masaxayo national character-ka ama waxna yidhaahdaan the psychological make-up ay yidhaahdaan bulsho waxbaa mideeya.
luqad bay waan ka midaysanahay diintii waan ka midaysanahay dhaqankii waan ka midaysanahay laakiin what's wrong with us why hay dadku isku qaban lahayn qabyaalad baa taa ko marka maxay ayay hargeysa la joogo dad baa had iyo jeer waxay ka hadlaan SNM iyo xoraynti dalka waxa la isku lifaaqaa jiritaanka Soomaaliland iyo SNM baa la isku marka halka laga sheekeyo SNM anigu waan ka baxaya why I was not SNM anigu SNM ma nahayn cid aad u dagaalantayna ma nahayn cid maxay ay xoraysana ma nahayn laakiin SNM waxa la aasaasay after markii waxna ay dhaceen oo dhan ayaa la aasaasay marka waa in lagu noqdo la yiraahdo war muxuu yahay the sense of national identity seven samayna oo ina ka hargeysa jooga ka barbara jooga ka farxad jooga laascaano jooga ceergaabo jooga iyo boormiye lagu cadeey jooga sideeba ugu wada arki karaan waxaan inay wada leeyihiin waay maxay ku dhacday in magaalada boorama calan buluug laga qaato waay in la isweydiiyo aqalka maxay u dhacday waay maxay u dhacday hargeysa dhexdeeda inaan maxay ahaa calan iyo maxay xidhan inuu dhex lugeeyo ask yourself marka political structure keenna wax weyn baa ka qaldan kaasana u baahan in la saxo maalinta marka deganaashaan noocaas u yimaado ayay imanaysa in la yiraahdo marka horumar laga shaqeeyo maanta laakiin waxa lagu mashquulsan yahay eelaf weyn buu dagaal ka dhacay dawladdu maxay horumar ka shaqeeyba eelaf weyn bay tagtay Garissa la isku haysa Garissa ay tagtay they are always busy maxay security baa lagu mashquulsan yahay qabaailadi baa hubki baa haystaan hubay soo iibsanayaan why Soomaaliland baan idii dawlad baanahay maxaa qoriga loo haystaa oo shaqsiga uu haystaa because you don't trust the government like you trust your clan sidee baa looga saaraya qofku marka inuu reerkiisa uu aamin waayo oo wiira waran dawlad aan aaminsanayn nimanka gaalada marka uu xogay eegto aayada quraanka waxay qaateen la yiraahdo walaa taziru waziratun wizra ukhra war qofna qof kale dambigiisa ma qaado anigu hadaan maanta wax sameeyo oo baxsado wax la soo xiraya aabahay wax la soo xiraya walaalkay ma isaga dhibaato geystay mu geysan okay waxa soo dhani waxay keenayaan marka isku mashquul inaan nagu isku mashquula dabadeenaan ilowno in hore loo dhaqaqo la wada socdo cagta la isla helo aad baad mahadsantahay way aad iyo aad buu mahadsan yahay dr fuad su'aasha ugu dambeysay ku soo gabagabeeyna banalkaan u gali doonaa waxaan weydiin doonaa su'aashan mubarak abdullahi ibrahim geeska afrika ma nabad buu baahan yahay miso deganaashiyo sidee bay xasilooni darada geesku saameynaysaa horumarka Soomaaliland ku soo dhawn waray waay bismillaahir rahmaan rahiim aan kulli waqtiga kooban awadeed moderatorku wuxuu ku qasbanaaday su'aalihii inuu isku iskareeyo oo qaar ka boodo oo maxay hadeed dabadeedsana aan dabcan su'aalihii la isu qalo taasina runti waxay keenaysaa isku xidhnaashii dooda iyo nuxurkii inuu meesha ka baxo marka wax yar waxaan dib ugu noqonayaa qodobka Soomaaliland su'aalihii hore ee weydiiyay xubnaha kale baan jecelay inaan jawaabo koob-koob ka bixiyo marka laga hadlayo structure ka Soomaaliland ee dawladnimo iyo xasiloonida Soomaaliland ka jirtay heerka ay taagan tahay waxaan jecelay inaan wax yar dul istaago qaab dhismeedka dawladnimo ee Soomaaliland dabadna inuu isweydiino qaab dhismeedka Soomaaliland u jira ma keenaya xasilooni waarta Soomaaliland qaab dhismeedkeeda dawladnimo waxa la yiraahdaa hybrid system waa saddex arrimood oo la isku maaragtay dhafay hybrid system keenu wuxuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo modern constitutional democracy waa wadan dimuqraadiya dimuqraadiyadiisuna ay ku dhisan tahay dastuur qodobka labaadna waxa weeyaan waxaanu leenahay dhaqan iyo caadooyin iyo wuxuu ha tradition marka waxa inoo shaqeeya customary lawgi iyo xeerki iyo dhaqankii baa inoo shaqeeya waxa kale oo isaguna inoo shaqeeya oo aynu nidaamkeeda dawladnimo ku kamnay diinta iyo maxay heeday mataqaana aqeedada oo haddii aad eegto tusaale ahaan nidaamkeena garsoorka waxa jira maxkamadihii constitutionku sheegay ee formalka ahaa waxa jira traditional muxuu aha justice system ki oo raacaya xeer iyo caadooyin iyo muxuu aha mataqaana iyo maxay haday hab dhaqan aynu hore u soo lahayn dhinacna waxa ka jira dabcan maxkamadihii diiniga ah ee wadaadadu wax ku xukumeen marka haddii aanu isweydiino nidaamka noocaas ah ee Soomaaliland u jira ma keenay xasilooni xasiloonidaasi ma sii waaraysa yes ilaa hadda waxaan ku guuleysanay nidaamka aynu qaadanay inuu keeno xasilooni
xasiloonidaas waa ta keentay muddada 30 sanadood ee ay Soomaaliland jirtay inaynu peace building kiina ku guureysano state building kiina inaynu meel fiican maanta aynu marinayno oo taasi ay keentay inaynu peaceful transfer of power xukunka iyo awooda in si nabadgelyo ah iyadoo aanay deere hirdiin waliba cidii xukunka haysatay ta xukunka laga qaado inuu xisbi mucaarad ku guuleysto marmarka qaar kood xasan suudi waxa uu ka hadlay state building ka iyo shuruudaha uu leeyahay marka dabcan marka laga hadlayo modern state ka waa in la raaco rule of law ga mararka qaar kood waxa aynu si aynu dhibaatooyinkeena u xalino ka talaabsana waxa la leeyahay rule of law ga oo mararka qaar kood formal institution iskeena haday noqoto baarlamaanka haday noqoto maxkamadaha hadii ay noqoto xalinta khilaafaadka waa inuu iskala baxnaa waxyaabaha inoo qoran ee ama xeer ku sheegayaan ama procedures ku sheegayaan ama policies ku sheegayaan tusaale marka tusaale ahaan grievances ay ka yimaadaan ama cabashooyin ay ka yimaadaan doorashadii dhacday grievances ka iyo cabashooyinka yimid waxay hayd in tusaale ahaan loo maro nidaamka maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladda laakiin hab dhaqameed uu xalinaa iyo muxuu ahaa hab qabiil tusaale ahaan doorashadii baarlamaanka ugu dambeysay waxaa la isku qabsaday shir gudoonka iyo qaabka loo dooranayo iyo procedure-ka loo marayo xeerarkii inoo qornaa iyo nidaamkii inoo qornaa waxay keeni waayeen inay wax kala saaraan because institutions-keenu weli waa curdi oo ma dhammaystirna deenna taasi waxay keentay on the spot halkaa in xal dhaqan iyo ra'yi iyo isu-tanaasul in lagu keeno deenna taasi waxay keentay stand still-kii iyo is-horfadhigii iyo dabcan ma taqaanaa ismariwaagii inay meesha ka baxdo horena loo socdo laakiin su'aasha meesha taalla waxa weeyaan hybrid system-kani ma sii waaraya oo ma keenaya inay Soomaaliland dowladnimadeedu hana qaado runtii arrintaas waa arrin daraasad u baahan anigu waxaan aaminsanahay personally Soomaaliland waxay taagantahay waqtigan turning point yacni meel laba wado ku kala leexdaan halka iyo martiqaana dhaqanka iyo diinta iyo modern state koyn iswaafajinay waynu ku soo shaqaynay meel fiican baynu soo gaarsiinay state building-keena meel fiican buu marayaa laakiin modern state-kii iyo hadda waxa dabcan ku jira struggle iyo ma taqaana in mid waliba uu space-kiisa barnaysto dowladnimadu waxay isku daysaa inay xoogaysato institutions-kii dowladdu inay shaqeeyaan laakiin taasi waxay undermine garaynaysaa roolkii cuqaasha iyo salaadiinta ee madaxdhaqameedku ay lahaayeen ayaa yaraanaya roolkii culimadu ay lahayd baa yaraanaya dinta taasi waxay keenaysaa conflict marka waxaan isleeyahay haddii la rabo dowladnimada Soomaaliland inay runtii take off qaadato oo ay xoogaysato waxa loo baahan yahay public sector reformiska aynu bilownay iyo investmentka iyo horumarinta dhaqaale ee maxay ahayd ee wadanku uu sameynayo inay noqdaan wax significant ah oo la taaban karo sababtu waa maxay sababtu waxa weeyaan khatar badan baa ku xeeran nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland qaarkood waa external qaarkoodna waa internal kuwa internalka baa weliba xoog badan maxaa ka mid ah tusaale ahaan waxa ka mid ah Soomaaliland population-keeda marka statistically uu eegto 5.7% baa ka yar da'da 50 jir 5.7% ama 5.7% baa lagu tilmaamaa inay shaqo la'yihiin marka youth bulge-kaas muxuu keeni karaa waxa uu keeni karaa hadii aan shaqo abuur iyo investment iyo horumar dhaqaale hadii aan la keenin in dhalinyarada Soomaaliland ay ahayd xasiloonida iyo peace dividend-ka inay helaan in nolol muxuu ahaa macnale ay helaan inay iyagu nabad khatar ku noqdaan marka runtii khatar badan baa nabada Soomaaliland ku xeeran waxaanay u baahantahay hal abuur dawladnimo iyo karti iyo institutions-keena dawladda oo noqdo muxuu ahaa kuwa effective oo ka jawaaba baahida shacabka in yar haddaan ku xidho arrinta nabada geeska waan kaga baxayo runtii gobolka geeska Afrika inuu ku naalo waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah gobollada ugu xasaradaha badan adduunyada Soomaaliland arrintaasi waxay u saameysaa si negative ama si taban tusaale ahaan gobolka waxa ka jira burcadbadeedu maxay keentaa burcadbadeedu waxay keentaa in nabadii badda iyo marinadii ganacsiga uu hal ku yimaado iyo cabsi deenna taasi waxay keentaa in insurance-ki uu qaali garoobo oo maraakiibta inoo imanaysa ay insurance qaali ku yimaadaan Soomaaliland taasi maxay keentay taasi waxay keentay 580 waxa aynu ku cunno guriyeena oo aynu dabada ka soo dhoofino in price-ki badeecadu uu qaali garoobo deenna virus-kaas waxa ay keentay qofka caadiga ah ee boorama ku nool in noloshiisa ay si toos ah u saameyso oo qiimo qaali ah wax lagaga iibiyo
taasiradeena ay saboolnimadii kordhiso. Tusaale ahaan, kooxaha argagixisada iyo dagaalada ka socda muxuu ahaa geeska Afrika waxay keeneen inaynu miisaaniyadeena inta ugu badan aynu gelino waxa loo yaqaan muxuu ahaa amniga. 174 baa lagu tilmaamaa miisaaniyadda Soomaaliland inay amni ku baxdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan lacagtii aynu ku bixin lahayn waxbarashada iyo tii aynu ku bixin lahayn caafimaadka iyo tii aynu ku bixin lahayn horumarinta wadooyinka waxaynu u adeegsanaa inaynu amniga kaga shaqeyno because of xaaladda gobolka daraadeed. Marka caruurteenii waxay bilaa waxbarasho u tahay, hooyooyinkeenii waxay u umul aroorayaan because of xaaladda gobolka ka jirta ee qasan oo keentay miiga resource-ka aan haysanay inaan nabad kaga shaqeyno. Marka xaaladda gobolku waa xaalad qasan, aad bay noo saameynaysaa, taxadir bay u baahan tahay iyo hal abuur dowladnimo iyo karti aynu xasaradaha kaga badbaadno. Aad baad mahadsantahay. Way mubaarak, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waqtigoyno eriye darteed maxaa la dhahdaa ciwaanka laga hadlayay iyo waqtiga loogu talagaloon islahayn, waxaan hal daqiiqo oo uu ku soo gebagabeeyo banalkana sida aan ku xidhnaan siin doonaa Dr. Fousi Qoofal. Bismillah. Anoo aad u soo koobaya runtii oo arkaya in la daalan yahay waqtiguna ina hayo, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd nabadda Soomaaliland ay 30 sano haysataa maxay horumar u keeni laaday. Jawaabta oo kooban anigu waxaan qabaa qaran itus meel yaalla, waxbarashadiisa iyo manhajkiisa itus, deedna waxaan ku tusayaa horumarka uu gaadhayo qaranka. Haddii ay waxbarashada liig ama labaclabac kaga jirto, waxa uu noqonayaa qaran aan horumar keenin. Horumarka 30 sano ee u dambeysay aynu soo gaadhaynay waxa uu ahaa mid la arkaayo oo itusoy taabsiya, oo maxay ahaayeen, waxay ahaayeen dagaalla dhacay, deedna waxa aynu guryihii baa dumay, waxay inoo muuqday markaa structure ama qaab dhismeed aynu baahanahay inaynu jingad saarno oo aynu kor u kicino. Halkii waa laysla soo dhaafay. Maanta waxaa la marayaa doorkii aqoonyahanka. Aqoonyahanku meel kale ma joogo oo kuwa halkan banaalka iyo kuwan soo wada jooga weeye. Aqoonyahankii ay Soomaaliland ugu talagashay in ay meeshan ay sii dhaafiyaan abstraga oo ay keenaan trade union-kii, wixii microeconomiga la odhan jiray, koob shaaha oo bigaysa cadayskiisii way keeni waaye. Waayo dhinacyadii kale ee ahayd diinta iyo ma garanaysaayee bulshadii inteedii kale way horumartay. Oo taa tusaale maxay nagu filan, waxay nagu filan mu'tamarkii u dambeeyey ee Soomaaliland ka wada dhacay, shiuukhdii ka yimi dabadu waxay la amakaageen heerka ama martabada aynu ka marayno xagga waxbarashada diiniga. Waxbarashadii markaa sayniska ahayd ee aynu isla garanaynay waa mid artska ku kooban inta ugu fara badan. Marka waxaa maqan doorkii saynisku uu maanta halkan uu ka dhaqaajin lahaa. Marka aqoonyahanka waxaa leeyahay firfircooni la yimaada Soomaaliland maanta nabadeedu si ay martabada ku xigtay xasiloonida u gaadho, waxaa loo baahan yahay inaad cadayskii aad la timaadaan koobka bigayska inoo yaalla. Way aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Fousi Qoofal. Intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa banaalkii ahaa Stability and Nation Building. Sidaan horaan u sheegay, wuxuu u baahnaa waqti aad iyo aad u fiican oo lagaga doodo oo qof walba uu ku qorsheeyo. Waan anigu cudurdaaraya aqoonyahanka labeenta ee banaalka igala qayb qaadanayay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo Xikma Foundation iyo Borobo Book Fairba. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.